guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay in diiwaangelinta murashixiinta madaxweynaha ay bilaabanayso maanta kuna egtahay Sabtida. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu soo bandhigay dhammaan shuruudaha laga doonayo murashixiinta oo ay ku caddahay lacagta ay bixinayaan. Diiwaangelinta murashixiinta ayaa durba ka bilaabatay caasimadda gobolka Jubbada Hoose, iyadoo doorashadana ay qabsoomayso bisha soo socota. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo bandhigay shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka doorashada bisha Agoosto ee ka dhacaysa ee Jubbaland. War saxaafadeedka uu guddigu soo saaray ayaa sidoo kale lagu shaaciyey jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta. 18-ka bishan oo maanta ah ilaa iyo 20-ka bisha oo Sabtida ah ayaa soconaysa diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland sida ku cad waraaqada guddiga ka soo baxday. Sida ku xusan bayaanka oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray mustaqbal, waxaa musharaxiinta ragga ah laga doonayaa $30,000 oo lacagta doolarka Mareykanka, taasoo ah isdiiwaangelinta si la mid ah musharaxiinta dumarka ee tartanka qaybta ka haya. Waxaa dhinacooda laga rabaa inay bixiyaan kalabar lacagtaas oo ah $15,000 Mareykanka, waxaana guddiga ay sheegeen inaysan lacagta la celin doonin marba haddii musharaxa uu isdiiwaangeliyo. Dhanka kale, guddiga ayaa soo saaray xeerkii shuruudaha loogu baahan yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Tartanka madaxweynenimo ee Jubbaland waa uu furan yahay mabaadin kasta oo reer Jubbaland ah haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka dastuuriga ee soo socda, ayaa lagu yiri waraaqada ka soo baxday. Ba inuu yahay mabaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, muslim ah, kuna dhaqma diinta Islaamka, caafimaadkiisa iyo miirkiisana uu dhan yahay, da'diisuna aysan ka yareen 40 sano, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Ta inuusan qabin xaas ajnabi ah, islamarkaana uusan guursan karin xaas ajnabi ah inta xilka madaxweynenimo uu hayo, jaa inuu haysto shahaado jaamacadeed ama uu leeyahay ugu yaraan 10 sano oo khibrad maamul ama hogaamin ah dalkan uu ku sugnaa 2 sano ee u dambeysa, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka guddiga ka soo baxay. War saxaafadeedka qodobada kale ee lagu sheegay waxaa ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamaya waxay ka imaan karaan golayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada, heer federaali, heer Jubbalandba, iyo dadweynaha qofka haya ka mid ah kuwa kor ku xusan iyo xilal kale dowlad goboleedka dhexdiisa ama dowladda federaalka. Waa inuu iska cazilaa xilkaas ama xilka ay gabadha hayso. Xubin kasta oo iska cazilaa xilkaas ama xilka ay hayse waxaa la soo xulayaa, ayaa lagu yiri, beddelkiisa habkii uu ku yimid markii hore. Qodobada kale ee musharaxiinta ay hadleen, musharax kastaba waa musharaxiinta laga doonayo. War saxaafadeedka lagu sheegay waxaa ka mid ah musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa dokumentiyada soo socda: 1 taariikh nololeedkiisa, 2 shahaadooyinkiisa waxbarasho, 3 dokumentiyo caddeynaya khibraddiisa shaqo, 4 codsiga musharaxa, 5 waraaqada caddeynta dambi la'aanta, 6 barnaamijka siyaasadeedka musharaxa, 7 sawir oo nooca teeser ah, iyo 8 waraaqada caddeynta bixinta lacagta diiwaangelinta. Guddiga ayaa waxay ku adkeeyeen in dhammaan dokumentiyadan kor ku xusan in lagu soo gudbiyay inta u dhexeysa 16-ka bishan ilaa 22-ka Luulyo. Fiira gaar ah ayaa waraaqada gabagaba lagu dhigay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 71 faqradiisa 4 ee sharaxaya qaabka doorashada madaxweynaha Jubbaland sida uu qeexayo. Musharaxnimada xilka madaxweynenimo waa inay soo jeediyaan ugu yaraan 10 xildhibaan, ayaa lagu yiri. Haddaba musharax kasta waa inuu keenaa soo jeedinta 10 xildhibaan oo qoraal ah ka hor hadal jeedinta musharaxa baarlamaanka hortiisa, ayaa dhammaad loogu dhigay waraaqadan ka soo baxday guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Maadsanid Yaxye. Markana haddii aynu eegno golaha milatariga dalka Suudaan, iyo hogaamiyaasha dibadbaxyaasha ayaa shalay heshiiska kooban 22 qodob ku kala saxiixday caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Heshiiska waxaa ka shaqeeyay Danjire Maxamuud Dirir oo ah danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Suudaan. Maxamuud Dirir oo ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida ayaa waxa uu ka shaqeeyey heshiiska ay gaareen dhinacyada dalka Suudaan ee ishayaa 3 bilood ee lasoo dhaafay. Marka heshiiska la saxiixay, ayaa Danjire Maxamuud waxa uu ka soo muuqday kaamirooyinka isagoo aad ugu faraxsan juhdiga uu ku bixiyey miraha ka dhashay ee sababay in dhinacyadii ishayeeyay isku hayay dalka Suudaan ay heshiiyaan oo ay saxiixaan kaas oo isagu uu ka soo shaqeeyey. Maxamuud Dirir ayaa markii uu ka hadlayay munaasabadda heshiiska lagu kala saxiixday iska wayay waxa uuna bogaadiyey go'aanka adag ay qaateen dhinacyada dalka Suudaan.
waxa uu dad gob ah oo go'aan adag leh ku sifeeyay shacabiga dalka Suudaan iyo sidoo kale hoggaamiyahooda labada dhinac ka socday Danjire Maxamuud Dirir waxa uu horay u ahaa wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dawladda federaalka Ethiopia dhinacyada Suudaan ayaa isku raacay dhismaha golaha madaxa banaan oo ka koobnaanaya labada dhinac isla markaana dalka maamulaya muddo 3 sano ah koob iyo 20 bilood waxa golahaas madax ka noqonaya sargaal ka tirsan golaha militaryga halka 18 bilood uu madax ka noqonayo sargaal ka socda golaha mucaaradka ee dibad baxayaasha dhageystayaal wali waxa dhageysanaysaan warka galab ee mustaqbal oo idinkaga iimaaniya 89.7 magahertz Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilki ka qaaday wasiirkiisa maaliyadda isagoona durbo soo magacaabay wasiir cusub. Xilka qaadista iyo magacaabista oo ahayd mid si degdeg ah ku timid ayaa la sheegay inay soo baxday kadib markii cadaadis la saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ku xigeenka Waare guud laabay oo ka carooday talaabo uu qaaday ninka shaqada laga eriyay oo ahayd inuu agaasimiyaal xilka qaaday. Cabdishakuur Maxamed Maxmuud ayaa si aan qaadaya. Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday wasiirkiisa maaliyadda oo ka mid ahaa wasiirada gacantiisa midig u ahaa. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in markii uu tixgeliyay muhiimadda ay leedahay in isbeddel iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee Hirshabeelle xilka looga qaaday Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ahaa wasiirka maaliyadda maamulkaas. Xilka wasiirka maaliyadda waxaa durba loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo ahaa agaasimihii madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xilka qaadista wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay timid kadib markii madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Caadle iyo gudoomiyaha shabeellada dhexe ay ka caroodeen tallaabo uu qaaday wasiirka maaliyadda taas oo ahaa inuu xilalkii ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimihii waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaas arrintaas oo ay tilmaameen inay tahay mid uu ku khaldanaa waxaana degdeg ay ula xiriireen madaxweyne Waare taa oo keentay in tallaabadan maanta uu qaado. Warar kale waxa ay sheegayaan in sababa xilka looga qaaday Master Maxamed Maxamuud Cabdulle ay la xiriirto xiisadii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnayd beledweyn ee ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed iyo arrimo la xiriira lacagaha canshuuraha oo la isku hayay qaabka loo maamulayo. Si kastaba Hirshabeelle ayaa ka jirta xasilooni la'aan xilalka ah iyo jaantaar rogan oo xagga maamulkiihii iyadoo lagu tiriyay inuu ka mid yahay maamulada ugu liita ee aan lahayn hay'ado fulin kuwaas oo sameeya adeegyada aasaasiga ah bulshada. Waad mahadsantahay Cabdishakuur. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhanka amniga oo ku socota qaar ka mid ah gaadiidleyda ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya sareeyo guuto Zakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay ku sheegtay in sababa amni awgeed in wadooyinka halbowlaha ah laga mamnuucay in la dhigto baabuurta baakin. Danta amniga awgeed laga bilowdo maanta taariikhdu ay tahay 18ka bisha 7aad waxaa gobolka Banaadir gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ahi laga mamnuucay dhigista baabuurta baakinka. Muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in feejignaan dheeri ah ay ka yeeshaan goobaha baabuurtoodu ay dhigayaan. Sidoo kale taliye ku xigeenka ciidanka booliiska ayaa sheegtay in hay'adaha amniga Soomaaliya ay la wadaagi doonaan gaadiidka meelaha laiska dhigto, waxayna shacabka ku nool gobolkani Banaadir ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa in baabuurkii meel la dhigo ay hay'adaha amniga la wareegi doonaan. Haddaba muwaadinka kasta waa inuu la shaqeeyaa hay'adaha amniga si dhammaanteenna aan u helno badbaado. Baabuurkii aad ka shakidaan fadlan waca 991 kuna wargeliya ciidamada amniga. Si kastaba hadalkan ka soo baxay taliye ku xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed ayaa imaanaya xilli inta badan shaki uu ka dhasho gaadiidka laska dhiga hareeraha wadooyinka.
taas oo sababto in isku socodka dadka iyo gaadiidka ay hakad galaan. Qaar ka mid ah ciidanka qaramada midoobay ayaa isaga baxay Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in mudduxiloodkooda uu dhamaaday. Dhinaca kale, Uganda ayaa 2,000 oo askari u soo dirtay Soomaaliya xilli la hadalhayo in ciidamada AMISOM laga saarayo dalka oo dhan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan. Qayb ka mid ah ciidamada qaramada midoobay ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa isaga baxay dalka kadib markii ay dhammeeyeen howlgalkooda Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday xafiiska ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswaan, ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay guteen waajibkii qaramada midoobay. Masar Iswaan ayaa ciidamadaasi guddoonsiiyey biladaha abaalgudka ee qaramada midoobay ay siiso ciidamada dhammeysa howlgalkeeda caalamka. ciidamadan oo hoostagaya qaramada midoobay qaybteeda loo yaqaano UNGU waa UNGU5 ayaa waxa ay mas'uul ka yihiin amniga shaqaalaha rayidka ee qaramada midoobay, xafiisyada qaramada midoobay iyo dhammaan howlaha qaramada midoobay ee Soomaaliya. James Iswaan ayaa sidoo kale bogaadiyay xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeyay ciidamada qaramada midoobay iyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. James Lakara oo atalii ku xigeenka ciidanka AMISOM oo madasha joogay ayaa sheegay in ciidamadan ay shaqadooda guteen iyaga oo wajahayay caqabado kala duwan. Dowladda Uganda ayaa iyaduna dhankeeda ku dhawaad 2,000 oo askari soo dirtay Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya. ciidamadan oo gaaraya 1,828 askari waxa ay tababar ku dhammeeyeen gudaha dalka Uganda, iyaga oo beddelaya ciidankii qaramada midoobay ee Soomaaliya ee biladaha la guddoonsiiyey. ciidamada ayaa isugu jira saraakiil iyo askar caadi ah, waxaana tababar ka siiyey saraakiil ka socotay wadamada Holland, Mareykanka iyo UK. Imbazo Imbadi oo ah taliye ku xigeenka ciidanka difaaca Uganda oo sagootin u sameeyey ciidamadaas ayaa kula taliyey inay isu diyaariyaan howlgal caalami ah islamarkaana wax ku kordhiyaan nabadda Soomaaliya. Sam Kamuva oo ah taliye ku xigeenka ciidanka dhulka ee dalka Uganda ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u shaqeeyaan wadaniyinimo, akhlaaq iyo taxadar maadaama sababtoodu ay ku jirto Uganda, isagoo xusay inay tiir u yihiin jiritaanka ciidanka difaaca ee dalka Uganda. munaasabadda ciidankaasi loogu soo dadgureynaya Soomaaliya waxaa kale oo ka qayb galay wakiilo ka socday howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sare u qaadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta. War saxaafadeed ka soo baxay AU-da ayaa waxaa lagu xusay in tani ay qayb ka tahay dadaallada kaalinta weyn ay ka ciyaarayso horumarinta waddanka. bayaanka golaha nabadda iyo amaanka ururkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyay weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen Kismaayo toddobaadkii hore. ugu yaraan 26 ruux ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah ayaa ku geeriyooday dhacdadaasi oo ay ku dhaawacmeen 56 kale oo ay ku jiraan ajaanib Shiinees ah. golaha ayaa si la mid ah waxa uu ku booriyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay door ka qaataan nabad ku soo dabaalidda gobolka. ugu dambeyntii wuxuu golahu mar kale ku celceliyay taageerada uu hayo howlgalka nabadalinta Soomaaliya AMISOM kaasi oo muddo ka badan 10 sano ka soconaya gudaha Soomaaliya. hagaag dhegeyste, goor dhowna waxaad maqli doontaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo safar aan horey loo shaacin ku tagay caasimadda dalka Eritrea, balse aynu ka horeysiino dhankaas iyo Puntland qodobreedka ku aadan. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniya ayaa magacaabay gudoomiyaha cusub ee Puntland u qaabilsanaanaya gobolka Sanaag. Cali Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Cali Soomaali ayaa waxa uu horay u ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Soomaaliland, waxaana hadda xilkaas mar kale u magacaabay maamulka Puntland. Maxamed Cabdullaahi Jaamac ayaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag, halka gudoomiye ku xigeenka saddexaadna loo magacaabay Maxamuud Cumar Liibaan. ninka loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee Puntland u qaabilsan gobolka Sanaag ayaa xilka gudoomiyaha gobolkaas ee Soomaaliland iska casilay marka ay taariikhdu ahayd 29kii May sanadkan aynu ku guda jirnay 2019. is-casilaadiisa kadib waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay maamulka Soomaaliland, isla markaasna ku biiray Puntland, halkaas oo uu hadda ka helay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee uu Soomaaliland horey ugu qaabilsanaan jiray. halkani waa mustaqbal radio 89.7 FM. dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. dhegeysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliyan aad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM.
اما عاد باقتا مستقبل راديو دات نت هديك لك ادى ومقالة دينا facebook.com/مستقبل ميديا ugu dambeyntii rais wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa maanta Khamiis waxa uu ka degay Asmara caasimada Eritrea kaas oo ah safar aan horey loo shaacin Abi Ahmed waxa uu markii ka degay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Eritrea waxa kaga hortagay garoonka diyaaradaha kuna soo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo xubno kale Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa shaaciyay in Abi Ahmed ay dalkaasi ugu bilaabaneyso booqasho qaadan doonto laba maalmood. Wasiirka ayaa tilmaamay in labada masuul ay ka wada xaajoon doonaan adkeynta iskaashiga labada dowladood iyo danaha gobolka ee ay wadaagaan. Wafdiga Ethiopia ee socdaalka qaybta ka ayaa waxaa ka mid ah Wasiirka Maaliyadda Ahmed Shidde iyo mas'uuliyiin dowlad goboleed oo kale socdaalka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo hal sano ay ka soo wareegtay markii ay soo afjarantay ama ay soo afjareen labada dhinac 19 sano ka dhaxeysay heshiiskaasi taariikhiga ah waxa qayb ka ahaa isku furidda xuduudaha iyo qadadka taleefannada dib u howlgelinta safaaradaha iyo in Eritrea lagu wareejiyo magaalada Badme oo xudun u ahayd colaadda labada dowladood